maamulka dawladda hoose ee degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa maalintii saddexaad waxa uu dadaalay lixaad leh uu ku wada habsami u socodka iyo soo celinta bileecda iyo wadooyinka burbursan. Xogayaha dawladda hoose degmada Bardale ee gobolka Bay oo gacan siinayay taliyaha saldhigga degmada Bardale Muxdiin Siraaji Sheekh Maxamed Dooyo ayaa waxa ay dadaalay lixaad leh uga jiraan sidii bileecda degmadan loo soo celin lahaa, isla markaana goobihii xili roobaadka markii la gaaro V fadhiisimeedka ahaa in dayactir lixaad leh uu lagu sameeyo. Xilli hoola shaqo halkaasi aanu tagay ayaa waxa ayn mikrofoonka la dhexmaray qaar ka mid ah golaha deegaanka iyo sidoo kale mid ka mid ah golaha malaaqiyada degmada Bardale oo aan ku wareystay bartamaha degmada Bardale ayaa shucuurtoodii waxa aan ka weydiiyey sida ay u arkayaan golaha ka socda iyo bilicda soo celinta degmada Bardale ee gobolka Bay. Iska walan qobsayu ka maamul ahaan ciidanka faraxsanna baabuurtaanu nule dhaqaalegaanu nugaba hata hay-adna caawiyahayta ma jarta duulaanasi faylan soodu meeli bishaaba hubii fidaayta isku dugahayna boqolkiiba boqol shacabkani ciidanka faraxsan iyo boqolkiiba boqol xaaladaana meel fayla marahayta dhulka aradaysi saldhigalaan ku bilaabo ilaa iyo boosaajada kaarakayaalka kulli istateegsinyin jeebkaanu ku suubsadahayna haadii ligiisha i hadda bilaaga magaalada isu isbedeli maanta ka afarka shan etana wadaniinimo lamba iska wax u qobsae iyo ka dareere jidkoo degmada dhamaay degmada shan kilomitr ilaa toban kilomitr may fadaanahay ili iska wax uqobsa laka dhisna shacabka deegaanka iyo maamulka ilaahmada maadaama un iskaashini baawurto ilaahay mahadle degmada lata iyo dabto oo deegaanka marka degmada Bardale horumar wiinka ka dareere bin ilaahi kariim walaalkeena ka faraxsan horumarka degmada ka faraxsan walaalka ka faraxsan dhismada degmada nidaamada jifilo soo biyaay sada aafamaadka walwalba dhibaato sheena ku dhigay marka bin ilaahi kariim saasa ka faraxsan waan ku qayb qaadanay wadaalka deegaanka. Ayow Xasan Buule waa xisaabiyaha dawladda hoose ee degmada Bardale waxaana uu ka waramay muddada ay socon doonto shaqadan iyo sida ay u wadi doonaan. Balanti sedad oo degmada Bardale iyo iska iyoonay iyoonay oo wada siin baaraga haytan geeka sedinina ta may ka sheegayaa in ilaahay mid burbursanay una diban isna oo maratay siin baaraga haytan ta baarta siin jarta baawrta umta ardayda hadal tala hayt degmada dadka shacabka iska inoonay una ka shaqeysano iska ka shaqeeyaan una dhahad ardayda qadar dar gelini shacab weyni dad weyni inay la qaadaan siin baaraga haytan hadii minateed hortiyo iyo aanay meel maamulka dawladda hoose degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa waxa uu guntiga dheesha isaga dhigay in goobaha bii fadhiisimeedku waa xili roobaad shacabkana dhibaatooyin badan ka soo wajahaya sida caafimaad darrada iyo waxyaabo badan ay ka dayactiraan maadaama maamulkii degmada ay qayb ka yihiin. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardale gobolka Bay.